habeen wanaagsan daawada yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay in ka badan 40 qofna way ku dhaawacmeen markii weerar qaraxyo ah oo isxiixiyay galabta ay ruuxeen agaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho Al-Shabaab ayaa sheegtay weeraradaasi oo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idin kaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah. Weerar tooray oo loo adeegsaday oo ka dhacay waddo iyana ku taala dadku ay ka buuxeen magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa la sheegayaa in weerarka ninka geystay uu asalkiisu Soomaali yahay. Diyaaradda Ethiopia Airlines ayaa leedahay ayaa maanta ka degtay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay si rasmi ah muddo 17 sano ah ilaa iyo 7-meeyadii. Robot gaar ah oo wejiga bedelanaya iyo farsamadii ugu dambeysay ayaad ku daawan doontaan qaybta tiknoolajiyadda ee Click ee 7-kan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka. Waxaan ku bilaabaynaa 3 qarax oo isxiixiga ayaa galabta ruuxay agaarka isgoyska kilomitir 4 iyo hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan 17 qof oo isugu jira shacab iyo ciidamada ilaalada goobahaasi halkaasi ay ku nafwaayeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in tirada dhimashada ay intaa ka badan karto. Dad goob joogayaal ah ayaa waxa ay sheegayeen in 2 qarax marka hore oo gawaari loo adeegsaday ay ku qarxeen agaarka hoteelka Saxafi oo ku yaala meel u dhow xarunta CID-da ee dambi baarista. Ka hor intaanu dhicin qaraxa 3-aad, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa hoteelka oo sababta ay ku sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degan yihiin. Haddaba goorroweyd wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho waxa aan weydiiyey wariyahayaga Maxamuud Cabdisamad. Farxaan, abaara 4:00 barkii galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho ayaa weerar ku bilowday isqarxin waxaa lagu qaaday hotel Saxafi, kadibna rasaas ayaa bilaabatay. Muddo yar kadib waxaa dhacay qarax labaad, rasaastiina waa ay sii socotay oo rasaasta meeshaasi ka dhacaysay waxaa la maqli karay ilaa mararka qaar ilaa xilliga maghribka kadib goor dhaweyd ayaa istaagtay, inkastoo mararka qaar hal rasaas oo teelteel la maqli karo. Qarax 3-aad ayaa isla waqtiyadii weerarka uu bilowday ku dhow halkaasi ka dhacay. Hotel Saxafi waxa uu ku yaalaa agagaarka lambar 4, isgoyska loo yaqaan lambar 4 oo caan ka ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale Hotel Saxafi waxa ku dhow ama daris la ah xarunta CID-da. Qasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi, Farxaan, Amin Ambulance oo ah adeega gurmadka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen, dhimashadu ilaa hadda ay hubaan waa 10 qof, laakiin waxay sheegeen inay mar waliba ay ka badan karto. Sidoo kale waxay noo sheegeen in 45 qof oo dhaawaca ay halkaasi ay ka qaadeen. Maxamuud, aad buu mahadsan yahay. Wixii ka soo kordha qaraxyadaasi Muqdisho inta barnaamijka aynu ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hal qof ayaa dhinaca kale ku dhintay, 2 kalena way ku dhaawacmeen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in weerarka uu geystay nin Soomaali ah oo halkaasi degana. Ninkan ayaa markii ugu horreysay waxa uu dab qabadsiiyey gaarigiisii ka hor inta aanu mindi ku weerarin 3 qof oo wadada marayay. Booliiska ayaa markii dambe toogtay oo dhaawacay ninkaasi, kadibna markii cisbitaalka la geeyay ayuu u dhintay dhaawacii. Falkan ayaa booliisku waxay ku sheegeen inuu ahaa fal argagixiso. Waxaana dad goob joogayaal ah ay sheegeen in markii hore booliiska la wargeliyay gaariga dabka la qabadsiiyey oo yiilay wadada la yiraahdo Back Street oo ku taala magaalada Melbourne oo bartamaha magaalada ah, oo ah goob ganacsi oo xilligaasi ku beegnayd 4:00 galabnimo saacadda Australia, xilligaasi oo wadadu ay aad mashquul u ahayd. Sawiradana waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyay ee laga soo duubay markii goobta weerarku ka dhacay. Gaariga ayaana waxa ka muuqatay in holac weyn uu ka baxayay halkaasi, oo markii hore uu burburiyay daaqad dukaan halkaasi ku yaalay. Sidoo kale ninka weerarka geystay ayaa dad shacab ah iyo ciidamada abniga ahba markii dambe ay baacsadeen. Taliyaha booliiska Victoria ayaa sheegay haddaba in qofka la tuhmay uu ahaa
qof booliis ah iyo sirdoonka ay si weyn markaasi u yaqaaneen oo ay u dabagalayeen. Waa qofkan Soomaaliga lagu sheegay oo uu ahaa nin ay indhaha ku hayeen asaga iyo qaar ka mid a qarabadiisa. Kooxda Daacish ayaaba sheegatay mas-uuliyadda weerarka iyadoo aan wax caddayna siinin. Waxaana dhowaan la hadalnay Xuseen Xarako oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne. Ninka dhalinyarada ah hay-adda qaabilsan arrimaha argagixisada iyo booliiskaba way ogaayeen inuu arrimahaas oo lugaha kula jiray. Sidaan dareemaynanag wax cadoo lugaha ay ma jirin oo maxkamad lagu keenay ama dowladda ay xabis dhigtay. laakiin arrimo ku saabsan internetka iyo websiteyadu fiirsan jiraan umalayaa in dabagal ay ku hayeen sidaa awgeed uu ku jiro liiska dadka yani indhaha gaarka lagu hayay. laakiin wax kaloo intaa ka badan lama sheegin. jaaliyad ahaan waa la xaqiijiyay inuu Soomaali yahay, laakiin magiciisi ilaa haddeer idaacadda way qaristay, dowladdana way qariyeen, ma sheegin. anagana taasaa xoogaa inay haddeer ana idaacadaha u sheegin ay taagan tahay. laakiin waa la yaqaanaa aabihii reerkii waa la yaqaanay dhalinyaroo Soomaali u ahaa. arrintana si fahmay ku dhacday waa arrin runtii maruur ku ah dadka Soomaaliya oo degan magaalada Melbourne. bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. qaramada midoobe ayaa ku dhawaaqday in qorshooyin ay ku labalaabayso ay jiraan cuntada gargaarka ee Yemen si looga hortago macluul baahsan oo ka dhacda halkaasi. barnaamijka cuntada adduunka ee w f p ayaa sheegay in xaaladda ay ka sii darayso iyada oo doonaysa inay quudiso 14 milyan oo qof. hadalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo uu sii xoogaystay dagaalka magaalada dekadda leh ee Xudeyda. 10 heedaha samafalka ee ku sugan Bangladesh ayaa sheegay in qoysaska Rohingya ay ka naxeen qorshe la doonayo in dib loogu celiyo Myanmar toddobaadka soo socda. in ka badan 700,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa ku dhex jiray xeryo cooshada ah ilaa muddo sanada kadib markii ay kasoo qaxeen oo ay kasoo careen weerarada ciidanka Barma. qaramada midoobe waxa ay sheegtay in aanay ammaan ahayn in qaxootiga mar kale dib halkaasi loogu celiyo. markana ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka qayb galaya markii ugu horreysay wadahadallada ku saabsan mustaqbalka waddankaasi oo ka dhacaya lagu qabanayo shir caalami ah oo nabadda ah oo magaalada Moscow ee xarunta waddanka Ruushka. markii hore Taalibaan xukunka waxa ay xukumeysay inta badan waddanka, waana ay diidanayeen inay ka qayb galaan wadahadalkan. waxa ay markasta sheegayeen inay lugta ay ku leedahay dowladda Afghanistan oo ay leedahay sharciyadeedaba ma aqoonsanin. wakiilada 10 dal oo ay Pakistan iyo Shiinuhu ay ku jiraan ayaa haddaba ka qayb galaya wadahadalkan maanta ka furmay magaalada Moscow. wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergei Lavrov ayaa sheegay in wadahadallada ay muhiim u yihiin ciribtirka ururka la baxay dowladda Islaamka. saaxiibayaal, dhammaan dalalkeenna waxaa ku soo socda khatar kaga imaanaysa argagixisada caalamiga. mid ka mid ah bartilmaameedkeedu waa Afghanistan. ISIL oo taageero ka helaysa gudaha ayaa isku dayaysa inay ka dhigto Afghanistan meel ay ku xoogan yihiin argagixisada caalamiga, xasilooni darrana ka abuuraysa gobolkeenna. si loo caawiyo in Afghanistan ay baabi'iso khatarta argagixisada, waa hawsha dhammaan dalalkeenna iyo guddiga caalamiga ee ka shaqaynaya gobolka. ruushku waxay doonayaan Afghanistan oo mid ah halkaasi oo cid walba dhammaan qabaa'ilka ay si farxad leh oo nabad ah ugu noolaadaan. markana waddanka Ethiopia, diyaaradda Ethiopia Airlines ayaa waxa ay maanta markii ugu horreysay ay kasoo degtay magaalada Muqdisho. muddo 10 sano duulmaadyadii u dhexeeya labada dhinac ee caasimadaha Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa la joojiyey sanadihii 1970-yadii dagaaladii u dhexeeyay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Ethiopia. haddaba wariyahayaga Maxamuud Cabdisamaad ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho. waa shirkadda diyaaradaha ugu ballaaran qaaradda Afrika, haddana waxa ay duulimaad joogto ah ku imaan doontaa magaalada Muqdisho. waxaa la filayay in duulimaadkani uu bilowdo 2 bishan balse sababo aan la shaacin ayay dib ugu dhacday. waxa ay siday 10 qof oo ku faraxsan inay Addis Ababa iyo Muqdisho u kala raacaan diyaaradda Ethiopia. waxaa soo raacnay diyaaraddii Ethiopia ugu horreysay oo soo baxday oo Muqdisho soo aaday. marka competition inuu bilowdo oo diyaaraduhu ay Soomaaliya ku tartamaan oo annaga dadka markaas ay benefit u noqoto aad aan ugu faraxsanahay. marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida aan noo soo dhaweeyeen oo nagu soo martigeliyeen maanta.
I think so for any people is very happy. Waxaan u maleynayaa in qof walba uu ku faraxsan yahay sababtoo ah tan ayaa dhaw Addis inaad halkan ka timaadid. Hadda kadib looma baahanayo inaad Djibouti soo marto ama Kenya aad ka soo duusho. Kenya, I can fly here. That is very easy. Garoonkaadan hadda ayaa noqonaya mid mashquul badan oo maalin waliba ay ku soo degaan diyaarado duulimaad u sameeya dalka dibadiisa iyo sidoo kale kuwa isku xira Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Shirkaddan waxaa Muqdisho ugu dambeysay 1970-maadkii xilliga oo dagaal xun uu dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa filaysa in arrintan ay isku xir fiican u noqon doonto Soomaaliya caalamka intiisa kale. Arrintani waxay ahmiyad u leedahay dhammaan Soomaalida safarka ku tagta wadamada kale, dadka degan dibadaha, diasporaha Soomaalida ee meelaha kale ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay runtii u sahlaysaa in ay ganacsi la sameeyso dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya, ganacsi dheer iyo xuduud dheer oo inaga dhexeeya dad walaal ah oo muddo kale maqnaa kala xirnaa ama si dhib ah si dheer isugu tegi jiray ayaa hadda u sahlaysaa inaan si fudud u kala gooshno meesha aan rabno aan iswaqti fudud aan ku gaarno. Isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Itoobiya ayaa saameyn ballaaran ku yeelanaya gobolka Geeska Afrika. Shirkadaha diyaaradaha Turkiga iyo Djibouti ayaa horay uga soo degi jiray garoonkan. Diyaaradda Itoobiya ayaana ka mid noqonaysa kuwa caalamiga ee yimaada caasimadda Soomaaliya. Dowladdana waxa ay rajaynaysaa inay dhowaan ku soo biiri doonaan diyaaradaha wadamada kale ee gobolka iyo kuwa Khaliijka laga leeyahay. Maxamuud Abdacasiis, BBC, Muqdisho. Waagaag, wax yar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa. Wali waxaad daawanaysaan barnaamijka caawa iyo caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan in xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qofna way ku dhaawacmeen markii weerarro qaraxyo oo isxigxigay ay galabta ruxeen bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerar tooray loo adeegsaday ayaa ka dhacay waddo ay dad ka buuxeen magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Ninka weerarka geystay ayaa la sheegay in asalkiisu uu ahaa Soomaali. Safiya Cabdinuur oo ah gabar Somali Kenyana oo ka tirsan aqalka baarlamaanka waddanka Kenya ayaa dhowaan la guddoonsiiyey abaalmarinta hoggaanka Afrika. Safiya, hadda waxay ila joogtaa istuudiyaha London ay ku sugan tahay. Marka hore, haddaad naga waranto Safiya, waad mahadsan tahay inaad nagala qayb gashay barnaamijka. Ujeedadaada boqoshada London waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ujeedada aan ku imaaday iyo caasimadda aan ku imaaday waxay tahay caasimad la iga caasimay baarlamaanka London UK House of Commons. Marka waxaana la igu soo caasimay dabaaldegay haweenka London UK u dabaaldegayaan 100 sanadood ee xornimada u heleen inay codeeyaan mise loo codeeyo. Marka waxay noo yeereen haweenkii xildhibaanaha adduunka oo dhan baa la isugu imaaday in lagu dabaaldego oo laga fikiro dabaaldegaas keliya maahe, maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Iyo sidii wax loo bedeli karo. Marka waddan kale waddan hore u maray ah inay idinku casuumeen 100 sano ka hor xilligii loo ogolaaday in dumarku ay codeeyaan, Afrika ka waran markaad barbar dhigto? Wallaahi, horta shalay arrinteeda taariikh bay ahayd. Waayo House of Commons caadi lama galo, waan ku debate gareynay chamberska. Marka Afrika u qaado meel isku qaban karo maaha. Halkan aad bay u hormareen waxyaalo badan. Aan hata maanta iskuulaan ka soo qayb galay oon tegan ku soo wareegay, waayo anoo raadinayo in walaalnimo iyo mataano looga dhigo iskuulada UK-ga iyo iskuulada Ijara constituency. Ijara oo adiga laga soo doortay baarlamaanka Kenya, Soomaalidiina waxaad ku tihiin 130. Sidaas ay tahayna gabadha kaliya la soo doortay waa adiga. Haddana waxaad ii sheegaysay in dadaalku ahaa sidii dumarka ay siyaasadda uga muuqan lahaayeen. Say arrintaas ku suurtageli kartaa? Waxyaalo badan bay ku suurtageli kartaa. Oon shalay ku heshiinay, heshiisyaan ku heshiinay waxaa ka mid ahaayeen horta haweenka adduunka
kuy hormarin iyo kuy hormareen inay heshiiyaan walaal noqdaan mataanana noqdaan isla shaqeeyaan laakiin Soomaalida maxaa looga baahan yahay sida dadka joogo kale gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay aad u dadaalaan caruurtooda iskuula geystaan ay ma aragta hooyooyinka masaakiinta waxba qabsan karin garab kala qabto oo wax loo qabto waxyaalo badan ba gobolka looga baahan yahay gobolkii wuxuu sida ogsoon tahay hawadu way isbedeshay climate change ba dhacday laakiin gabdhaha inay iyagu ay dadaal sameeyaan Soomaa laakiin in la yiraahdo quota la inay sameeynaa soo iyagu inay soo galaan maaha siyaasadda oo ay soo kacaan aniga glassinka jabiyay maadaama aan jabiyay gabdhaha dhan diyaar ba u yihiin walaalahay garab bay ii ahaayeen waqtiga horena haddana aniga ayagoo isla socono baan dadaalaynaa oo arkaynaa inay gabdhihii ay ka baxaan quota systemka ay ka baxaan ma aragta quota systemka waxa weeyaan sifa ay platform u helaan oo loo arko ay ma aragta dadaalkooda iyo shaqada qaban karaan loo arko dhowaan sidii aan warbixinta aan ku sheegay bilowgeedii waxa lagu siiyey abaalmarinta hoggaanka ee xagga dumarka ee Afrika maxaad ku mutaystay baas leedahay waxaan ku mutaystay shaqooyin fara badan baan soo qabtay dhowr iyo 28 sanadood baan bulshada la soo shaqeynayay aan shaqooyin fara badan aan kala soo qabtay ay ka mid tahay hooyooyinka shaqada loo abuurayay dhalinyarada iyo waxyaalo badan markii laga soo tago dhinaca siyaasiga la soo galana waxaan ka mid ahaa dadka ma aragta qoreen sharciga wadanka Kenya constitution dastuurka wadanka Kenya baan wax ka qoray oo ma aragta u soo codeeyayna 10 sanadood in la bedelo iyo ka badan 15 sanadood soo codeeyayeen oo durbaanka u tumeeyeen in la bedelo marka bedelada dastuurkaasi mid iyo laba maanta meega sheegi kartaa laga faa'iiday gaar ahaan dumarka Soomaalida Kenya ay ka faa'iideen madax ka qortay waxa kamid ah horta dowlad goboleed baan helnay dowlad goboleedkaasay tahay oo macnaheedu yahay in ma aragta devolution and devolve gareyno power iyo resources inaad awooda iyo ma aragta maaliyada intaba la geeyo dowlad goboleedka awoodaas laakiin dumarku waxba laga siinayaa dastuurkan lagu qoray dastuurkan way ku qoran tahay inkasta oo weli si fiican ay u dhaqangelin laakiin way ku qoran tahay wayna ku jirtaa aad iyo aad baad mahadsan tahay Safiya Cabdinuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo nagala qayb galaysay barnaamijka caawa barbarkana haddii aynu eegno dhinaca iyo waddanka Mareykanka maamulka Trump ayaa waxa uu kordhiyay tallaabooyinka lagu dabaaldegayo ama lagu dabagalayo soo galootiga sharci darrada isagoo sameynaya qorshe cusub oo lagu xayirayo dadka magangelya doonka soo galootiga sida sharci darrada waddankaasi ku soo galaya ayuu sheegay in aan magangelya siyaasadeed la siin doonin balse hay'adaha xuquuqda u dooda ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid sharci darro ah Yasmin Axmed ayaa ka warramaysa ilaalinta xuduudaha dheer ee Mareykanku la leeyahay Mexico ayaa hadda noqotay arrinta ugu weyn ee Donald Trump uu ku walaacsan yahay wuxuu aaminsan yahay in dadka si sharci darrada ugu soo gudbo xadka ay jibinayaan sharciyada magangelya doonka sida daraadeed wuxuu sheegay inuu sharcigaas bedeli doono waqtigan xaadirka ah qof kasta wuxuu dalban karaa magangelyo sanad gudaheed si kastaba uu u soo galo dalka laakiin mustaqbalka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu magangelyo loo ogolaado dadka ka soo gala goobaha rasmiga ah warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in nidaamka soo galootiga loo isticmaalo si khaldan taasoo culays ku hayso dhaqaalaha dalka waxay ku adkaysteen in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu wax ka bedelo xeerarka dadka taas ay ku jirto danta qaranka laakiin ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay sharcigan horgeyni doonaan maxkamadaha ma haysto awoodda kongareeska uu tan ku sameynayo dhabtii kongareeska ayaa caddeeyey waxa qaynuunku ogolaanaya dalkan oo ah inaad codsan karto magangelyo dibadda joog ama gudaha waxa uu samaynayo waa in uu qalin madaxweyne ku baabi'iyo qaynuunka madaxweynaha ayaa cabsi ku abuuray soo galootiga ku soo qulqulaya Mareykanka soo galootiga ayaa sheegay inay ka cararayaan saboolnimo iyo cadaadis markii lagu jiro waqtigii doorashada ee xilliga dhexe ee Mareykanka Donald Trump wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa dalka khatar badan u keenayo codka aad dimuqraadiga siisid waa cod dhibaato u keenaya xuduudaheenna waa cod u ogolaanaya in ay soo galaan heroin fentanyl iyo daroogooyin kale oo halis ah dad badan ayaa ku sheegay hadaladiisa kululaa inay yihiin kuwa ku kacinaya dareenka dadka balse hadaladiisa wuu kaga dhabeeyey markii hore kumanaan askar ayaa la geeyay xuduuda
haddana waxaa la beddelay sharciyada soo galootiga si loo xiro goobaha ay ka soo galaan dadka. haddana wararka cayaaraha haddii aynu eegno, tartanka Europa League ayaa Arsenal waxa ay gaartay heerka isreebreebka kadib markii ay cayaar eber iyo eber ay isku mari waayeen kooxda Sporting Lisbon. Chelsea ayaa iyaguna u soo baxay heerkaasi, waxa ay kaga guuleysteen hal iyo eber kooxda Faith Progressive. ciyaaro badan oo kubadda cagta horyaalka Ingiriiska ayaa dhacaya toddobaadkan dambe yaqadiisa. Chelsea waxay ishayaan kooxda Everton, waxaa kaloo iyaguna wada ciyaari doona kooxaha Liverpool iyo Fulham. laakiin ciyaarta weyn ee isha lagu wada hayo toddobaadkan dambe yaqadiisa waxa weeye midda dhexmari doonta labada kooxood ee Manchester ka wada dhisan, Manchester United iyo Manchester City. Tobaraha kooxda United Jose Mourinho ayaa sheegay in Romelu Lukaku uu kusoo laaban karo ciyaarta dambe, laakiin waxa uu ku adkaystay in midda ka dhacaysa garoonka Etihaad ee City martida loo yahay aanay go'aamin doonin xilli ciyaareedka. guddiga kubadda cagta ee Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in laga bilaabo sportiga horyaal adag, kaas oo ciyaartoyda siinaya fursad ay kooxahooda ku matalaan. tani ayaa ka dambeysay markii lagu dhawaaqay bishii hore tartanka Premier League. waa tahay marmarkana waa khamiis, waa jimce. lacagta bitcoinka iyo farsamadii ugu dambeysay ee teknolojiyadda casriga ayaan caawana idin kugu haynaa qaybta barnaamijka Click. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka waramaya. bitcoin waxay toddobaadkan u dabaaldegaysaa sannad guuradeedii tobnaad. waxay ka bilaabatay warqad cad oo si qarsoon ah loo qoray, taasoo lagu sharaxayay sida ay u shaqayn karto lacagta malacawaalka ah. inkastoo ay tahay lacag sabaynaysa, haddana way hirgashay, qiimaheeduna kor ayuu u kacay. bitcoin waxaa laga abuuray nidaam la yidhaahdo mining, laakiin suuqyada sarifka ee internetka waxaa loo kala iibsadaa sida lacagta cad. haddana qalab cusub oo suuqa ku soo biiray, robotkii adduunka ugu casrisanaa ayaa la rajaynayaa inuu horumariyo xiriirka iyo wada shaqaynta ay la yeelan karaan aadanaha. farhaad waxa uu isticmaalaa nidaam wejiga saare mashiin, waxaana laga xulan karaa dhaqdhaqaaq iyo dabeecado shabaha dadka. Elon Musk waxa uu boggiisa Twitter ku soo bandhigay gudaha dhuumo uu leeyahay oo dhulka hoos mara. waa dhuun hoos marta Los Angeles, waxayna qayb ka tahay qorshe uu rabo inuu kula dagaalamo taraafikada, kuna hormariyo gaadiidka dhulka hoos mara. wiil yar oo 15 jir oo Australian ah ayaa ku guulaystay tartanka guud ee diyaaradaha droneka. Rudy Browning waxa uu ka badiyey 120 qof, waxaana abaalmarin loo siiyey ku dhawaad $26,000. xusuusnow wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka BBC Somali. haddii ay ku dhaafaan waxaad mar kale kala socon kartaa bogayaga bbc.com/somali. inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani caawa, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. jimco wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. inta aanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba toddobaadka dambe habeenka Isniinta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.